dawladaha wasaaradda dowladda iyo hawada Soomaaliland suldaanka guud ee galbeedka gobolka Sanaag qaal iyo maamulka degmada Garadag ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay talo loogu magac daray wadada Dilaaniyo oo muujinaysa waxqabadka iyo horumar iyo wadaninimada ka muuqata madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Dilaaniyo iyo heerka u gaarsiiyay dalkan aynu ku raaxaysanayno maanta nabadda iyo barwaaqada joogtada ah. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maqaar ka mid ah cuqaasha ugu faca waaweyn gobolka Sanaag iyo Chief Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi iyo maayorka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise gudoomiyaha hay-adda tayada iyo fayadhowrka Soomaaliland Cali B. Koole waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan. Kan aynu taagannahay waa Garadag. Garadag waxa weeye meeshii madaxweyne Dilaaniyo ka soo baxay. Iminkana waxa weeye meesha sii wadacaysa madaxweynaha oo waqtigii ka dhow yahay. Meesha sii wadacaysa weeye waxa weeyaan meesha tan publica reer Garadag baa madaxweyne Dilaaniyo keenay iyo jamhuurka Soomaaliland oo iswata oo diisa wata oo ugu weyn yahay dariiqa cirgaabo dariiqa socod uu la ka baxday suuqii haday sidii wadada u dhameyn lahaa. Waxaa lagu maamusay xaqabadkiisa. Waxaanu doonaynaa haddii la ka dhigo madaxweynayaasha ka dambeeya ragga mashaakiinta miiska saarnayna bahda saxaafadda dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii maanta farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay inaanu halkan kula dhagax dhigno oo aanu kagala qayb galno fikir runtii aad iyo aad u qurux badan oo u saliim ah oo ay dadka deegaanka Garadag u garteen in ay madaxweynahooda ay jecel yihiin uga dhigaan taariikh iyo maamuus ay ku xasuusan doonaan waxqabadkiisii runtii dhinacyada faraha badan ee kala duwan lahaa ee uu dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka madaxweynenimada hayay iyo taariikhdiisii hore runtii ee halgameed iyo mid waqti ka horreeyey oo dowladihii hore ee dalka ka jirayba uu runtii mudnaan iyo maamuus uu ku lahaa waqti kasta oo muddo dheer uu kusoo jiray runtii siyaasadda dadka Soomaaliya la odhan jiray iyo muxuu halgankii dib xoreynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee SNM oo hormuudka ahaa iyo runtiintii Soomaaliland ay dib usoo taagtay waxyaabihii uu ka qabtay ku suntanaa iyo iminka oo aynu runtii u taagannahay waxqabadkiisii oo waxyaabaha iminka horteena yaalla ee ay wadada quruxsan. Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda dowladda iyo hawada Soomaaliland Axmed Cali Bayna waxaanu yidhi maayaka degmada odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dadweynaha xafladdan isugu yimid bahda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta maanta waa bishu tahay 15-kii bishii 8-aad 2017 inaynu maanta halkan dhagax dhigno Garadag afaafka Garadag inaynu dhagax dhigno taallo lagu xusayo madaxweynaha qaranka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Dilaaniyo taasoo ay reer Garadag kaga jawaabayaan iyo dhammaan dadweynaha reer Sanaag waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee uu xulay intuu talada waddanka hayay oo ah Soomaaliya iyo Soomaaliland xor ahaayeen iyo intii ka horreysaba waxaan lagu hiilin oo lagu hiili kari waayey lagu dhici waayey inuu sameeyo waa la manaafacsada maanta waa abaalgud reer Garadag ay ku abaalgudayaan madaxweynahooda qaranka hogaamiyaha wanaagsani ma dhinto wuu noolaan doonaa waxa taariikhdiisa jiilba jiil ugu gudbin doonaa waxqabadkiisii way u abaalgudeen reer Garadag waxay ugu abaalgudayaan inay xusaan magaciisa taariikhdiisa la aqoonsado maadaama wadadani tahay wada irmaan wada isku xidhaysa dalka intiisii badnayd in cid kasta oo maraysa aragto taariikhda oo halkaa ka muuqdo magaciisu ka muuqdo waa abaalgud madaxweynuhuna wuu abaalguday codkoodii ay siiyeen ee aan hal dabal ahayn wuxuu ugu abaalguday inay maanta
وحقبت فربضان فربضان لقبته وحقبت كيوين أنا نقطه وضضن ما جعيس الله الحصير وحي موتشنا ساعتني إن سيدي مالنتي وهلجن كوكشرين وطلعوا وضن كهانتيه أيقوه هلا نعين ددوينه هدجان كدج ماذا جرب يجوا عنو كله هادين بده حدا قميت كودي وعيل كودي وحجرت كودي وعي قويان كود إن إيمان تناوتش عليهين سدات صنادوس كبعد يسوق حلو كاسية دمانة يو إن أي شو وقت بنتي وعصير رسمي الله رجع حنا جاي تلا ده الله جم قعد رير روف سيرانيو محمد آدم ورقة استارتي في دق ما ذكر دق.